bismila maalin wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan ku soo dhawaada kanaalkeennii xisaab barashada oo idin soo diyaariyay anigoo ah walaalkiin cali maxamed subacli baashi ku soo dhawaada casharkeenna maanta oo aan ku soo qaadan doonno sida loo helo percentageka markii lagu siiyo qaybaha iyo tirada guud okay waxaa soo sheegnay percentageka markasta saddex qayb ayaa wax lagaa weydiin karaa qaybahaas oo kale ah sida loo helo percentageka sida loo helo tiro guud ama si qayb ka mida tiro guud loo helo okay labada cashir cashirkan ka horreeyay waxaa kusoo baranay sida loo helo qaybaha insha allah cashirkan waxaa kusoo qaadan doonaa ama ku baran doonaa sida loo helo percentageka marka haysano tirada guud iyo qaybaha waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan cashirkan insha allah waxaa rajeynaya inaad asxaabtan la wadaagi doontaan meel kasta joogta waa mahadsan tihiin cashirkeenna haynoo bilowdo bismillah sidaa soo sheegnay cashirkeena maanta insha allah waxaa ku baran doonaa sida loo helo percentage marka na siiyo laba number okay labada number wax kale ma ahan waa tirada guud iyo qaybaha ay kooban yihiin waxaan isku dayi doonaa insha allah inaan labadan tusaalo ku soo koobno cashirkan aan markaas ku baranayno sida percentageka loo soo saaro marka laba tiro nala siiyo tusaaleen hore cashirka waxaa ujeednaa ama waxaana la weydiiyey 15 is what percent of 50 oo macnaheedu yahay kontankiiba 15 sidee percentage ahaan ama meeqa percent ka mid waayo marka 15 waa tirada guud 15 ka mid ah waa meeqa percent ama kontankiiba 15 sidee u dhigi karnaa percentage ahaan cashirka cashiradii ka horreeyay waxaa kusoo baranay sida qaybaha loo helo qaybaha markaan waa haysanaa formalkiis wuxuu ahaa x oo markaas qaybaha maqan oo lamid ah percentagekii oo lagu dhuftay tirada guud markaan waxaa maqan waxaa naga maqan percentageka waxaa haysanaa tirada guud tusaalaha kuwaad oo kale 15 waa haysanaa percentagekii ma naqaan wuxuu yahay tirada guud maxaana la siiyey waa 10% oo markaas ku dhuf ah okay sidee ku heli karnaa marka haysanin percentageka marka waxaa leenahay x ayaa markasta ka dhiganaynaa tirada unknownka ah okay tirada aan la aqoon ama percentageka aan rabno oo hadda aan raadinayno waa x ayay ka dhiganaynaa oo waxay noqonaysaa marka 15 waxay la mid tahay x lagu dhuftay 10 lagu dhuftadaas oftaas ayay ka imaatay marka haddii aan rabno inaan ka shaqeyno waa si aljabra camal ay noqotay oo hal unknown hal shay ama extan oo keliya ayaa la aqoon marka waxa haysana laba tiro si tirooyinka isku dhinaca u geyno waa labada dhinac inaan u qaybinaa 10 extana si gooni inaa geeska equalt ay dhinac ka joogta ayaa rabnaa marka waxay noqonaysaa x dhinacaasa ku joogto 10-ka x la taagan maadaama ku dhufasho ay tahay waa inaan u qaybinaa labada dhinac 10 okay 10 u qaybi 15-na 10 u qaybi okay 10-kaas iyo 10-kaas horu isku baxaya x 10-ka la taagna wuu baxay waxaa soo haray ama x waxay la mid tahay 15 loo qaybiyey 10 okay waxay noqonaysaa marka ama x waxay la mid tahay 15 loo qaybiyey 10 oo haddii aad isku sii qaybiso oo ama calculator isticmaasho waxaa kuu soo baxaya inuu la mid tahay 0.3 okay laakiin ogsoonow su-aashana la weydiiyey cashirkeena maanta waxaa la rabaa in aad ku soo saarno percentage ahaan marka decimal ayaa hadda helnay okay sidee u bedeli karnaa percentage waxaa sameynayna oo keliya decimalka ayaa laba tilaaba dhinac midig u dhaqaajinaynaa oo waxay noqonaysaa 1-2 inta ayuu soo galaa decimalka waxay noqonaysaa 30% okay waxaa leenaa x waxay lamid tahay 100% waxaana la weydiiyey 15 imise ayay ka tahay 10 ama 10 shay oo meel yaala 15 ka mid a waa meeqa percent ama iskuul ayaa arday joogtay 10 ah 15 ka mid a waa wiilal meeqa percent ayaa u dhigmaan percentiga ayaa markaasna la weydiiyey labada qaybaana la siiyey sidaasna jawaabta waxay ku noqotay 30% alternative si kaloo looga shaqeyn karo markii xisaabta ay sidan tahay ku heli karno oo waxaa leenahay meeshan oo kale markii xisaabta marayso x waxay la mid tahay 15 loo qaybiyey 10 waxaa u dhigan karnaa marka labada qaybta hoos inay 100 inoo buuxsantaa rabnaa noogu fududaato inaan isku qaybino marka laba ayaa kor ku dhufanaynaa qaybta hoose laba ayaa ku dhufanaynaa si meeshan hoose 100 ay u noqoto marka waxay noqonaysaa 30 loo qaybiyey 100
oo u sii dhigma eber dhibac saddex eber. Okay, marka x waxay noqonaysaa eber dhibac saddex eber, percentada u sii badashana waxay noqonaysaa 30%, sababtoo ah dhismarka laba tilaabo iyo dhinac midig u dhaqaaqayo. Waa alternative kale oo looga shaqayn karo. Okay, tusaaleen labaad waxaan la siiyey 10 is what percent of 80. Sideetankiiba toban meeqa percent waa, ama tiro guud ayaa waxay tahay sideetan toban kamida waa meeqa percent. Okay, haddii maaragtay aan soo gaabsano tirada percentiga lagu weydiiyey, waxaa usoo qaadana x ama x aan la ogeyn unknown, tirada guud ayaa hoos dhigeynaa whole part ayaa korgeynaa. Waa formulka ugu sahlan ee loogu shaqayn karo. Okay, marka waxay noqonaysaa partiga kor waa toban, qaybaha waa toban, tirada guudna waa sideetan. Isku qaybi marka, waxaa soo haraya eber iyo eber isku baxeen, hal loo qaybiyey sideed ayaa soo haraysa. Marka isku sii qaybisid waxaa kuu soo baxaya xa inay la mid tahay eber dhibac hal labo shan. Okay, sidaa ma ku daynaysid, marka waa inaa u bedelnaa percentage. Percentage waxaa soo sheegnay decimal marka percentage loo bedelayo waa inaa laba tilaabo dhinac midig aa u dhaqaaqnaa oo decimalka halkaas ayuu soo galaya. Marka waxaa leenaa xa waxay la mid tahay 12.5 boqolkiiba. Okay, sideetan tiro guud marka loo siiyo toban kamid ah waa waxay u dhigmataa boqol percentage ahaan 12.5 ama 12% iyo bar. Okay, haddii aad fahamtay casharkeena maanta, fadlan isku day inaad ka shaqeyso 10 is what percent of 200. 200 toban qayb kamid ah waa meeqa percent, meeqa u dhigmataa percent ahaan. Okay, isku day labadii dariiqo aad soo sheegnay inaad ugu shaqeyso, waxaa kuu soo baxay nala wadaag insha allahu. Waana mahadsan tihiin casharkeena maanta oo aan ku baranay sida loo helo percentage-ka marka lagu siiyo laba tiro. Intaas ayaa ku joojin doona insha allahu, waxaana inoo balna casharkeena xiga.